waxaa socda biyo dhaamin loo sameynayo dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhowaanahanba ay ka soo yeeraysay qayladhaan ku aadan biyo yaraan taabatay xilli lagu guda jiro jiilaal daran oo barakacyaasha ku adkeeyey nolosha. Xildhibaan Idiris Cabdi Dhaqtar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan arrimaha bini aadamnimada aad uga shaqeeya, ayaa horkacayay booyadahan oo ay barakacyaasha ugu deeqday haweeney ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya oo ku nool qurbaha. Waxa uuna kula hadlay xildhibaanka duleedka magaalada Baydhabo xerooyinka ay ku jiraan barakacyaasha halkaasoo u geeyey booyadahaas biyaha. Waxa uuna sheegay in iyadoo ay jiraan haraad iyo gaajo ba'an oo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ay ula muuqato isaga aragti ahaan mid aan fiicnayn in uu furbo kol fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo uu danayn lahaa beddelkeeda inay ka habboonaan lahayd in waqti lagu bixiyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ee ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka gobol walba oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Baydhabona wala way dadkii deganay, dadku tan badan ayaa kooy in kiraan konton kun oo qoysa kooyti dadkun biilaanu dad muxsiniin ayaa mayla raay walaa indhii gudahooy magaalada mayla raay siisan kuwar qabtaan mayla raay biidhaamin badana jarta geeka booyadan ilaa tum ilaa ma booyadooda iyo walaa inka deeqay gabar muxsinaade oo leerow mariin yuusuf maxamed sandheer leerow oo reer afgooy ah iyo inka deeqday dadkun oo reer Baydhabo ah dadkun walaa ku kooyana korumbooda ku kooyan walaa ku kooyana mayla raay zoono qasa dheer ku kooyan kobanga ku kooyan agarkaa ku kooyan kuudkablaala boqongooy sabiye soomo waabdoor dhulkaas dadkii deganaayo walaa iyo ahayn qaxeyn walaa taa abaara ku jarta meeli biilaagna jarta colna jara lamada shay oo iyo kuroorena lamadaas shay waay markan wala siin sheegane lan alla lankii wala intaro kor hadda aragaasaan barkad ma haysanaan lankii barkad in isu kor unu biyo diyaar ah in leena mayla raay ururka haweenka oo gudoomiye ururka haweenka muraayi roogta gudoomiye ururka haweenka degmada roogta haweey sokorow dadkun iyona wala inteegiyiin mar kasta isan kuwar qabtaan in mayla raay bilaantun imaatada ciyaalkan yaryar isan aragaasan oo dhibaataysan dadkin hadalaayo dadka xildhibaanade dowladda dhex dadka kijar xaalad adaga la kijar xaalad adag haddii la kajar waagi hore dowladda dhexe hool kasta wala surinsiyay hataa baarlamaanka shirjay rojofadeen shaqsiyada walallo walaayo brograame oo wala ku muhiimsina dadkun badbaadiyo dadkii ada xukumaasiba haddii mayla raayi ada mayla raayi shirliixa marku wada ama Baydhabo shirka oo ka dhiban ama meel kasta ku dhiban laakiin wala ku muhiimsina dadka ada mayla raayi. Gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyaguna qayb ka ahaa gurmadka biyo dhaaminta ayaa iyaguna mahadcelin ay u soo jeediyeen xildhibaanka iyo haweeneyda u soo dhiibtay barakacyaasha dhaqaalaha booyadaha biyaha loogu dhaamiyey. Ayaa waxa ay baaq u direen xildhibaanada dowladda federaalka u matalaya koonfur galbeed Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyagoo ka dalbaday in ay ku daydaan xildhibaan Idiris Cabdi Dhaqtar oo sheegeen inuu yahay xildhibaanka keliya ee u dhaqdhaqaaqa bulshada tabaaleysan sida barakacyaasha iyo kuwa jilicsan. Dadaaladan socda ee biyo dhaaminta ayaa ah mid wax weyn ka tari karta barakacyaasha aan awoodin inay iibsadaan biyo haddii inta ka dhiman 14 Abriil, haddii Allaah awoodda leh uu ogolaado, ay tahay waqtiga ugu horeysa oo la saadaalinayo inuu cirka curan doono. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, GTN TV, Baydhabo, Jannaayd.